السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يال كسر ودا برامج كبنق عيارا وهدان وكلات كلا ساعتان تلفزيون قرنك الصوماليه برامج جنا بنق وحين كو يغ دونا انت بدن ريال كبريمير ليج الصوماليه او ميل حساب بدن مريا ريال كو سو دمادي 18 كلان كوخدي كو كاست واي عيارته سيشه لبدا كوخود اي اوو سريه ريال كا مقدسه اي هورسيد ايا كو دمهستي اسكو دبعو وانا markii ugu horeysay oo taasi ay dhacdo tan iyo burburkii kadib sidoo kale waxaanu eegi doonaa warar kale ciyaaraha asay sheekh ku soo dhawaada mar kale iyo bandhigga ciyaaraha waatay horyaalka premier league Soomaaliya ayaa waxa la ciyaaray shalay kulankii ugu dambeeyay horyaalka premier league Soomaaliya kooxda Muqdisho City iyo Horseed ayaa isku dhibcan naqday kadib markii Muqdisho City ay ka adkaatay kooxda gaadiidka oo aha kulanka u dhinaa oo kaliya horyaalka 4-2 ayaa looga adkaaday kooxda Muqdisho kooxda gaadiidka waxaana uu aha kulan taageerayaal badan ka nixiyay kuwa kalena ka farxiyay Abdullahi ayaa soo baasay waa laga soo qaaday laabka uu magacaabo Qaliif waa weerar kale oo kooxda gaadiidka Nicolas Wugo Steven Ajimane waxa laga dhigay foul qalad كارور دايو بحشة قرزورة محمد صومالي واجالي وغوري وبحنا يو قرزورة محمد صومالي غيار تنسامين تبالن كولان كن وحان وما قادري كولان كطلباتك ما دامو يو كولان قوامين كرا هل كو وادي كرو ريالك صوماليا ستيفن جيماني وحان ونغضي هيد بدي وغوري كار دقنين آغات قلبت غيار تن قدهان لبي لباتن كي غيار تن غيار ايسا hadiyay bidix noqoto waa xasan abdi xasan hadiyay midig noqoto waa nicolas kagaba abdirahmaan mahdi ciise wuxuu wajaaya kubadaalisa nicolas gool golazzo tabarco gaadidka markuu darbeeyo qabkaan oo kale nicolas kagaba way dhalan kartaa gool way u dhalan kartaa dhinaca gaadidka uu dhalin karaa gool nicolas uu ka dhalin karaa dhinaca kooxda kubadda cagta MCC iyo gool ayuu wala Abdiraxmaan Mahdi Ciise taageerayaasha kooxda gaadiidka waxay sameynayaan sacab badan tani waxay ka fadhixinaysaa dhinaca kooxda kubadda cagta Horseed tani waxay ka fadhixinaysaa kooxda kubadda cagta Horseed tani waxay walwal badan ku beeraysaa tababar Muhammad Lamjid Maestri Daadir Amin Cali Daada kooxdiisu galabta waxay isbaraysaa kooxdiisii hore MCC haddii ay noqoto midig sidaan hore kugu sheeg waa masiibo oo waa magac waalista badan ciyaarta dhinaca gaadiidka nicolas kagaba kaasoo bunis duufaana ka dhaliyey golaya Abdiraxmaan Mahdi Ciise maane mar kale oo tabaarka u gaadiidka mar kale nicolas kagaba taageerayaasha kooxda gaadiidka iyo kuwa Horseed oo taageeraya gaadiidka waxa ay ku farxeen goolkii ugu horeeyay oo kooxda gaadiidka ay dhalisay hase yeeshee Cabdimajiid ayaa ka naxiyay oo goolkaasi u sarifay wala soo baasay kubadda markan khatar super goal Cabdimajiid Cismaan ayaa soo nooleeyay tajdi yiri taageerayaasha kooxda gool goose MCC goal Cabdimajiid goal dhinaca kooxda gaadiidka mise waxay yaadi doontaa dhinaca kooxda dowladda hoose ma kala soo dhigay Cabdimajiid super galabtu waa galabtii xasanka galabtu waa galabtii kooxda dowladda hoose markasta oo kubadaha uu keeno goobtaas oo kale waa goob uu ka dhalin karo gool hayo walba kagana ay qaadi karo gool hayo walba ciyaaryahankana uu magacaabo Cabdimajiid Cismaan ayaa soo nooleeyay waxay sameeyeen soo laabasho cajiiba dabadeed gool kale ayaa waxaa gaadiidka ay ka dhigtay ciyaarta 2-2 kaasi oo ahaa mid aad u qurux badan xasan abdi xasan oo gool yaamin wiilkani dhalinyarada waa mucjiso yaamin xasan abdi xasan waa mucjiso kadib tartankii degmooyinka kadib tartankii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir galabta ciyaarka waa muuqaalkeeda sareeso ayuu gool kale muuqaalkii sareeya ka dhaliyay
مغالك عن توبة ووغش بدلي كسوك ميدا تاقر ياشو كوحد الدولة دوسي كدب نكواس كقابا كقابا كوحد تباركو قاديد كوحي ايش بغر ير وانا عير يانا حسن عبد عزان وبرارو جنيا وبرايا كبدا وكبدي حيا وكبدي حيا وكباسالايا وكباسالايا كبد كستوالو وامده وسهل انتهي تابسلا وامده وسهل انتهي توقسلا وامده وسهل انتهي غالسلا واسمي ديك وقوان تهي دميسترك يا السلام يا السلام يا السلام مركله ايه كوحدة كوبادة عكتها مقدوشة سيتي عبد المجيد ايه مركل ويرتي وحانو وكرده عيارته سدح ايو لبو انت اوسن فيصل حاشو عيارته بدل كسو قلي وسن عيارة أفري لما كديجين. توش قرب كايو صديقي وحال أصاب عبد المجيد عبد المجيد كبدا سيو قول كل هذا يا كوان دهالين كرسور كوا حول أصاب حيد كار واسا كبد قول كل هذا كبدا يوشمي يا كوار انتو سن دو كديجين يريان كلو مقابو عبد المجيد عثمان كاسيو هل قول أجرا إن قول سلو يغان سدح لي ونالي عيارة وقدم بيسي كوحد دولة دوسي كوريالك سوماليا حبيو نريو قول قولات كني او يقوات كاتو كوحدو كبادا عكت MCC وحايو كوحيسو ودري دونا كولن بلاي وفا برساها الدين لقى بدباشو او كبادني ومصروفو قول ايا كوحدو كبادا عكت او تباركو قاديدكا قول هيا ويسامين وحايو نغندون تاديبات تاكولو هورلي ايو انسلو كلا فرصدا هوريالكو وكوحدو هرزاد ايكو غادي كرتاي سينولاتو مسؤوليه كبد نقط ملي عبد المجيد عثمان كجرتا ايا مصروف كرتا واحد كستا ايا غوامن كستا واحد كرتا واحد كستا ايا غوامن كرتا نتيجه غوله عيارتا ايا سون اولين كرتا رجيني كبد دوله دوسه ايا ديلي كرتا هانكي غاديد كي عيارتا عبد المجيد سوبر جول جرون كويد السواح انا يا اسقبسدي جرون كويد الدبردي يا اسقبسدي جرون كويد التايجر يا شو كحل الدوله دوسه يا اسقبسدي عبد المجيد عثمان اتريك عبد المجيد عثمان اتريك قلب جول كلاد مهمة وتاي كحديسة أيو جول كلاد وكاني قلب جول مهمة وتاي كحديسة أيو جول نريه أيار جول مهمة وتاي كحديسة أيو جول كده ليه كحل قاديد كا أيار يان كلو مجا عبد المجيد عثمان وحول الصباح ماليدة لمبر كلابي تمنا ده كحديسة ماليدة لمبر كلابي تمنا ده وماليدة وسامين تبدنا كحل كبدا عك MCC قد كتلافك وحسيت أصاب وجرة حسين هدفه وكم ده ذاتك إندي إندية يراها حسين كسره برامجك وما زنت هاي وقلوا هاي أحمد الله وعطاي حسين كلن كي شري وحوها مد أدو حساب بدن تاجريال بدن وقولك كتر سن أيان أركي يارتا إيدو مركي قولك اللي قد اللي يي درين كوده إيو فرحدو ذي انت بايز بدشي أنا تكسلي وهو قرن رغال علي سواها مطلوب في ذي قرن سواسو علي وهوها صنف كفر رغال علي سكتا وحان حسو صناعين لبادكو حوضي والعيارين العيارة تلسو دافي قرن كي اودن بينا وريالك اي عيارين مطلوب في ذي سيعني ايه ايه كوحي شو قبل قبيه مرتبا في ذي قبل قبضة كله قدن بي وحاول جدا من شي بيو اما مقدشة كله قدن بي قديد كي العيارين وصدح قول يلا والله هو الرئي ايه كوبا دي مرتبا اي قديد كسوس اغادين لكن ويه كان الدونة مرتبا في ذي كلهم كان ايه كلهم كي سنة كي هره فرق ويلا او دحي واتاي مرتبا قديد labada kooxood waxay soo ciyaareen wareegga hore ciyaartii wareegga hore iyo ciyaartan way kala duwanayd oo waxa la dareemayay qadiska inay ahayd koox doonaysay in naadiga Muqdisho ay ka hor istaagto horyaalka sidoo kale sidii sanadkii horeba ay sameysay oo ay ka hor istaagto horyaalka harasada ay isku dayday oo ciyaar gabagaba iyagoo marayso iyo naadiga Muqdisho adkaatay waxa sharawa ciyaarta wareega dambe hore ay wax loo fiiriyo hal jaalle iyo sideed jaalle oo dhexeyse Cabdi Majid ciyaartigan shara waxa goolka ku horbaray naadiga gaadiidka ayaa goolka ku horbaray daqiiqadii 27aad farq loo fiiriyo naadiga Muqdisho kulanka shalay
حسين او غورمه اي ugu dambeysay in laba kooxood oo horyaalka Soomaaliya ee ciyaaraan kulan play off ama kala bax ah iyagoo isku dhaca naqday horyaalka Soomaaliya ee ciyaaraha inta badan ma gaari jiray hadda play off play off haddii uu dambeeyo waxa ciyaaray labada kooxood ee kala ah ee jeenil iyo kooxda geeska Afrika play off heer kala wad ciyaar marka play off ayaa ku bilaawday kubadda cagta Soomaaliya ee play off lagu ciyaaray xaq labada kooxood sharciga marka loo fiiriyo horseed
waxay ahaaneed fursad u ahaaneed inay maaragtay horyaalka ay naadiga dowladda hoose ay kaga guuleysato. Marka horsaad iyo dowladda hoose waxay ahayd kulan oo maaragtay oo xiisalo gaar u ahaa. Marka la fiiriyo weliba si gaar u dagaalamaysa horsaad oo horyaalka inay hesho aad u daneynaysay. Marka loo fiiriyo kulamadii ciyaartay iyo qaabkii u ciyaartay labada kooxood wuxuu ahaa kulankooda qadqadar caftar ah wareegi hore balbarnaan ayna ku dhamaaday 12-13 la ciyaaray. Marka haddii faraqa la xisaabo home away loo xisaabo faraq gool yaa marka home ahaa marka loo fiiriyo labada kooxood oo horyaalka ciyaaraya muqdisho home ahayd. Marka fursad fursad ay leed laakiin labadii fursadoodba afsaad way weyneysay muqdishona way weyneysay shalay xiri kubadda cagta la indhi alla ayaa xun ahay uu ka baxa maadaama goolden kooxaha marka xaaladaha dambe soo gaaray helayeen fursado ay gool badan ku dhaliyaan ciyaartooda inay gool badan ku dhaliyaan sababahaasi xiriirka kubadda cagta ayaa la rabaa guddigiisa sabtambar iyo maaratay inay la xisaabtamaan dii wax qaladaad ay jiraan iyagaa mas-uulka ah. Laakiin anaga waxaan is leeyahay mar kale ayuu qadka ka go-ay telefoonka cimilada oo xun roobroob ayaa jira waa tahay. Sidoo kale kulankaasi xiisaha badan labada kooxood ayaa waxay ku kala baxeen 4-2 iyadoo sidoo kale cabdimajiid 3 uu ku dhaliyey kooxda kubadda cagta gaadiidka iyadoo sidoo kale xiddigaasi sidaad barnaamijka ku maqlayseenba uu leeyahay 5-5 afar kamida waxa uu ku dhaliyey kooxda kubadda cagta gaadiidka. Home iyo away labada kulan ayuu ka dhaliyey 3 iyo 5 kulankii ugu dambeeyey ee ugu xiisaha badnaa oo kooxdaasi ay la ciyaartay Muqdisho City ay la gashay 4-2 iyadoo sidoo kale taageerayaasha kooxda Muqdisho City guushaasi uu ahaa mid ay ku farxeen maadaama labada kooxood ay isku dhibac naqdeen. Horsaad iyo Muqdisho City waxay ciyaarayaan kulan play-off ah iyadoo sidoo kale horyaalka Premier League Soomaaliya taariikhda aan la xusuusan markii ugu dambeysay laba kooxood oo waaweyn horyaalka heerka koobada ee Soomaaliya ay ciyaaraan ayagoo isku dhibca horyaalka ku dhamaystay taasina dadka kubadda cagta in badan soo daawanayay sheegeen taasi weli aysan dhicin horyaalka heerka koobada ee Soomaaliya. hase yeeshee horyaalka heerka labaad Jeenyo iyo Geeska Afrika ayaa sidoo kale oo kale ku soo kala baxay iyagoo sidoo kale ciyaareen. hase yeeshee taariikhda kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxa ay noqonaysaa mid la jaanqaadaysa tan dunida iyadoo sidoo kale horyaalka Premier League aan xusuusto labada Manchester kadib markii isku dhibca naqdeen ay ku kala baxeen dhanka goolasha oo koobkii oo loo waday magaalada garoonka Old Trafford loo celiyey Itixaad inuu aado garoonka kooxda Manchester City. sidaasi ayaana kooxda Manchester City ay ku qaaday horyaalkeedii 4-4 kadib. horyaalka Premier League Soomaaliya 4 ayay sugeysaa kooxda horseed Manchester City 4-4 haddii ay sugeysay 4 ayay sugeysaa kooxda kubadda cagta horseed waxaana ay doonaysaa in ay qaado oo ay ku guuleysato. horseed kulankeedii 18-aad waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta dekadaha kulankaasi ayaana ahaa mid hal iyo waxba lagu garaacay kooxda dekadda. farxaan xidig ayaa goolkaasi u dhaliyey waxaana waa kiisii 18-aad iyadoo kooxda kubadda cagta horseed sidoo kale ay sidaasi 38 ay ku leedahay. labada kooxood ee ugu sarreeya horyaalka Soomaaliya waa isku dhibco, labada kooxood ee ku xiga waa isku dhibco, labada kooxood ee ku sii xigana waa isku dhibco. horseed iyo Muqdisho City waxay wadaagaan 38, Hegen iyo Raadsan waxay wadaagaan 33, dekedaha iyo midnimona waxay wadaagaan 33. iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Jeenyo iyo midnimo Jeenyo iyo gaadiidkana ay kala sarreeyaan 1 oo keliya. waa isku aadka ama kala sarreynta horyaalka Premier League Soomaaliya sida labada kooxood ay u kala sarreeyaan. sidoo kale haddii aan eegno kulamadii ugu dambeeyey oo labada kooxood horseed iyo kooxda kubadda cagta Muqdisho City ay ciyaareen aynu eegno labada kooxood sida ay u kulmeen ama kulamadii ugu dambeeyey ama 5 kulan ee ugu dambeeyso oo labada kooxood ay ciyaareen labada kooxood ayaa sidoo kale ah kuwo aad u xifaaltamaa. hase yeeshee 5 kulan ee ugu dambeeyay oo kooxda Muqdisho City ay la ciyaartay kooxda xooga wax guul ah ma aysan helin kooxda dowladda hoose. waxay ku qasban tahay markan in markii ugu horreysay ay ka adkaato kooxda dowladda hoose kooxda horseed oo matasha ciidanka xooga. kulamadii ugu dambeeyay oo labada kooxood ay ciyaareen Ever iyo Ever iyo waxay ku kala baxeen 1-1
kulmadii ugu dambeeyay oo labada kooxood ay iskahor tagaan ama Muqdisho City ay la ciyaarto kooxda kubadda cagta Horseed asi ay sheegay Horseed iyo Muqdisho City kulmkii ugu dambeeyay hadii ay ku kala baxeen Eber iyo Eber hadaba maxaa dhiga kulmadii ugu dambeeyay shan tii kulan ay ugu dambeeyay Horseed ayaa laba kamid ah Horseed ayaa adkaatay saddexna barbara ayay galeen Muqdisho City waxba ma ahayso oo wax guul ah kama aysan gaarin dhigeeda ciidanka xoga shantii kulan ay ugu dambeysay ee kooxda ay la ciyaartay kulankii ugu dambeeyay oo labada kooxood ay ciyaareen hal iyo hal ayay ku kala baxeen waxa waha lugtii ugu dambeysay horyaalka Soomaaliya oo labada kooxood ay ciyaaraan waxa ka sii horreysay every ever kulan ay ku kala baxeen iyadoo sidoo kale kulankaasi uu ahaa home iyo away labadii kulan ay ciyaareen xil ciyaareedkan 2022 sidoo kale waxaa ka sii horeeyay horyaalka Premier League Soomaaliya kulan ay ciyaareen Horseed iyo kooxda kubadda cagta Muqdisho City every every ay ku kala baxeen xil ciyaareedkii waxa uu ahaa 2022 Horseed iyo Muqdisho City xil ciyaareedkaasi 4-0 ayaa laga qaatay kooxda Muqdisho City sidaasi ayaa labada kooxood ay ku kala baxeen shantii kulan ay ugu dambeysay hal iyo waxba ayaa 2-1 ayaa looga adkaaday 2019 bishii 2026 sidaasi ayaana kooxda Minishibiyo ee dawladda hoose waxay tahay koox aan wax guul ah ka gaarin shantii kulan ay ugu dambeysay oo kooxda ay la ciyaartay waa tahay intaas hadii aan kaga gudubno labada kooxood ee Premier League Soomaaliya isku heysta min 38 kulan ciyaaray min 38 dhibcood urursaday min 18 kulan ciyaaray min 19 kulan adkaaday min 5 kulan barbara galay min 2 kulan laga adkaaday ayaga ayaa markaan kala baxaya horyaalka hadii iyaga sidaasi ay isku mari waayeen oo 6 dhibcood ay ka dhaceysay hal iyo every every ay ku kala baxeen labada kooxood sidaasi ayaa dib loo isugu celinaya waana markii ugu horeysay ee taariikhda ay dhacdo horyaalka Premier League Soomaaliya ee laba kooxood in ay isku dhacaan naqdaan oo la isku celiyo horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya ayay ka dhacday Jeenyo iyo Geeska Afrika ayaa sidoo kale labadaasi kooxood sidaas u ciyaareen hase yeeshee Premier League heerka koowaad markii ugu horeysay ee taariikhda ayay ka dhacaysaa taasi meel ku qoro oo wali ma aysan dhicin waa tahay warar kale ciyaaraha hadii aanu agnana Manchester United ayaa waxa ay shaacisay inay la wareegtay Jadon Sancho oo weerarka ugu ciyaaraya kooxda Borussia Dortmund xiddigaasi ayay ku soo celisay magaalada Manchester kooxda Manchester United waxa uu isaga dhaqaaqay magaalada Manchester 2017 kolkaasi uu ku biiray kooxda Borussia Dortmund si laftiisa uu u soo dhiso ama uu helo koox boos joogta uu ka haysto oo aan la bedelaynin kadib markii kooxdiisa Manchester City uu ka waayay boos xiddigaasi 10 milyan ayay ku gaday Manchester City hase yeeshee waxa uu noqday mid asiga laftiisa soo abuuray oo waxa uu ka mid noqday xiddigaha mucjisada kubadda cagta hadda ciyaara xiddigan 27 milyan oo lacagta ganiga Ingiriiska ayay Manchester United ku soo iibsatay taasi oo ah xiddiga afraad ee ugu qaalisan kubadda cagta uu noqonayaa Manchester United ay la soo wareegto taariikhda kubadda cagta inta ay ciyaareysay ama ay dhisneed deriska ayay dib ugu soo celisay United waxaana xiddigaasi Jadon Sancho uu ka mid ahaa xiddigii ugu fiicnaa kooxda Borussia Dortmund ee soo maray kooxdaasi iyadoo sidoo kale xiddigaasi uu yahay mid ka mid ah xiddigaha ugu fiican 38 gool ayuu ka dhaliyay horyaalka Bundesliga dalka Jarmalka iyadoo sidoo kale uu yahay xiddiga goolasha ugu badan dhaliyay kooxda Borussia Dortmund goolasha ugu badan la caawiyay tan iyo markii kooxdaasi uu soo caga dhigtay waa tahay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkani bandhigga ciyaaraha waad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya barnaamijku waxaa idin soo saaray halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo Axmed Salaada dhanka kaamiradu waxa uu ahaa Abkay Najiib ayaa inoo farsameynaya tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo.